kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena xuquuqda aadamaha dadkan degistiyaal barnaamijkeena xuquuq insaanka waxaan wareysi kula yeeshay madaxa caruurta ee komishanka xuquuq insaanka Mustafa Yusuf Jaamac Mustafa degistiyaal wuxuu nooga warami doonaa dhibaatooyinka haysta caruurta darbijiifka ah ee ku nool magaalooyinka Soomaaliland bismillaahir rahmaanir rahiim mafara aadiyad u mahadsantihiin dhamaantiin xaaladda caruurta darbijiifka ah ee kormeerku dambeeyay aanu sameeyay bishii 9aad horantii waha kormeerka waxaan ku sameeyay gudaha magaalada Hargeysa waxaan ugu kuurgaleynay inaan ogaano meelaha ay jiifsadaan caruurtu meelaha ay wax ka cunaan tacadiyadka kala duwan ay kala kulmaan bulshada ay ku dhexnool yihiin meelaha iyo meelaha ay waalidintu joogan madalka waladan wadamada dariska ay joogan duruufaha soo saareen aan wax ka ogaano kormeerkii aan sameeyayne wax nagu soo baxay horta waxaad farabadan nambarka caruurta darbijiifka ay Hargeysa ku nool waa wax kor u dhaafayna 200 meelaha ay jiifsadaan waxa u badan dooxa weynay Hargeysa fooqa jajabka aagga Masiir Jaamaca laagta Obama 4 meelood ay u badan yihiin meelaha ay cuntooyinka ka helaan waxa kamid ah hoteeladan waaweyn ee magaalada ku yaalay Kuyerka kuwaas oo ay hambooyinka iyo xaaladahaas ay ka helaan taasin laftigeeda ay tacadiyad kala kulmaan oo marmar lagu shaqeysto oo marmar lagu dilo oo xaaladahaas oo dhan ay kala kulmaan ragga dumar waxa badan yihiin badanaa rag way badan yihiin dumarku waa nambar yar waxaana noo sheegay inay ka baxaan dumarku badanaa markii xaaladan darbijiifka ay ka baxaan shaqeystaan dhanka bulwada oo kalaato waa dhamaantood bulwad bay wada leeyihiin wax yar mooyaane sidaas oo kalaato waxay isticmaalaan bulwada noocyadeeda kala duwan koollada ama xabagta waxa bahashaas ay aad u cabaan kiniinkan baadhiga la yiraahdo isbiirtada ama khamriga ayay iyadana isticmaalaan tacdiyadka ay bulshada dhexdeeda kala kulmaan waxaa ka mid ah in kufsiga loo geysto la kufsado oo deewad garan karta adiguba inaan dooxa hurudeer 12 habeenimo tacdiyadka iyo dhibka la kulmi karto bal raggii baaba ka mid ah oo deenamadii baaba tacdiyad iyo kufsiga soo gaarsiinaya kiis ku dambeeyay xafiiska soo galaad waxa weyn Hargeysa ka dhacayo in isagoo ku haysta lagu tigi iyo xaafad koo kale to ay noo sheegay inay kala kulmaan dhibaato intay wax soo xadaan inay dox soo galaan kadibna iyaga markaa la xirxiro ama la duubo waxa kale to noo sheegay inay dib kala kulmaan hoteeladan ay cuntada u raasanayaan iyo meelahan ay table beer iyo wax raasanayaan duruufahaas ayay ku nool yihiin gudaha Hargeysa marka la qiimeeyo laftigeeda gobolada oo kale to meelaha u badan waxa kamid ah lascaanood baa kamid ah Berbera kamida, Burama kamida, Gibli, afarta magaalo ay u badan yihiin halka laas ceergaabo iyo meesha la yiraahdo Buro iyo Baran asmitigan ka sameeyay af saddex magaalo ay ku yiri number yiriin waalidiintoodo kale to carruurtan badanaa xaaladda ugu adag ee soo saartay waxa weeye in waalidkood kale tageen oo family oo burburay family goodi taasina marka dambe noqotay inay banaanka yimaadaan waan isla garanay caruurta darbijiifka inay tacadib fara badan uu ku dhaco inta badanna duruufo adag baa haysta markaad su'aalahaad weydiisanaad kormeerka ku sameynaysaan ma kala hadashaan haddii ay kororahoogii ama qoysaskooga ay dib ugu noqon karaan oo kale in lagu celiyo badanaa waan isku daynaa horta in aanu sameyno in family-goodi bal xiriir laga sameeyo oo la raadiyo meelaha ay joogaan dhalinyaradan waxay horta badanaa ka soo jeedaan 70% wadamada dariska ah Itoobiya badan wajahale ilaa Gibli ilaa Hargeysa ilaa Boorama dhalinyarada joogta ay darbijiifka ah ay badan yihiin caruurta ka timaada Itoobiya
هل كلاس عنود يو عرقة ويو برعيو يو بدين هندان إراد كتماد سومالي مركا وي عددتها إن هورتا حديد كواليد كورت لحلو قدب كاللباد هر جيسيب قده هذا مركا نو بحاجرسي مرا نو كرمير كسوين دوحا قالتو عرورا نو هرلي واليد كورت حنور شاقنين مغالات شوغان كدب واليد كيبان وان بلان إنا واليد كوتوغنو مهل مهردان كو بلاني kidibna waalidkoodi xaafadaha dambe ee maxamed haybeey noqdeen waan raadinay inaan baan u diray inaan waalidka la soo helo nasiib darro iyaga baan markii dambe weyn ilmadaha ay leeyihiin dhalinyaro waxaan ka mid ah adigu hawshi la wado meel xamaray ayaa waayaysa ilmihi kibisi baan eriyadii ku guuraya aagii ka wareegaya xaafad kan u tigeeyay wad waayaysa marka problemkaas jira laakiin badana waan isku daynaa inaan u bal isku xiriirno iyaga iyo waalidkooda marka kormeerka soo sameysan oo kale idma oo bandhig taan baahiyahooga iyo dhibaatooyinkan haysta wax kala qabato si ay daryeel u helaan ama uga saaraan dhibkan ay ku jiraan oo kale robotka markaan diyaarino saddex biloodkiiba waxaan lagu daagnaa wasaaradaha iyo hay'adaha ay ku sayaan commission ahaan baan u soo saarnaa robotka oo si guudba loo soo saaraa robotkan u dambeeyo kala too wasaaradda arrimaha bulshada oo kala ku shaqaalaya carruurta chief oo uga wakiila dowladda iyaga lala wadaagi doonaa wixii markaa talaha iyo dee goobaha lagu xereynayo iyo qaabka loo ururinayo iyo waxaasoo dhan dee kale waa wax laga wada tashan doono laakiin iyaga unta kale robotka cidda uqlas markaa waa la wadaagi sidaan ognahay caruurta derbi jiifka ah tacadi badan baa ku dhaca ama goobta jiifsanayaan ha noqdaan oo muxuu ahaaye dhib kala kulmo ama dhulkan ay joogaan oo kale ama dadkan kuba shaqaysanaya ee odhanayaan waxdin siinay waxaanoo qab inta badanna ciyaalka xaafado dhibaatooyin bay soo gaarsiiyaan meel u dacwoodaana ma garanaya markaa markaad la kulantaan oo kale ma idiin sheegaan dhibka haysta oo ma idinka waramaan haa badanaa horta waan dhibtooda way nooga waramaan waxaan isku daynaa inay xafiiska ku xidhmaan oo maalin walba de tacaddi baa kala dhacaya ama bil walba ama asbuuc walba inay xafiiska yimaadaan oo xafiiskii xidhiidh dhow la yeeshaan oo salahan inaan ba afhayeen oo ah inaan kaasoo kaleeto lambarkiisaanu haynaa wiigi oo kaleeto laba goor baanu garaacnaa xaaladii wixii soo kordha baanu ka wareysanaa waxaa jira meele dooxyadoo kaleeto waan u tagnaa waxaan u sheegnaa inaan commission ka nahay taas horta waanu sameynaayo si ay xuquuqdoodi u helaan waa dad biniaadana oo si globaly baa dee xuquuqda biniaadanka loo ilaalinaya si dee xuquuqdoodi u helaan ayaan ugu talagalaa inay xafiiska ku xidhmaan laakiin dee nasiib darro taas hirgelitaankeedu dhankooda kaleeto aada buga adkaada inaan anagu ka daba tagno oo wareysano oo dhibka ku dhacay iyo waxyaalahaasoona kala hadallo maaha inay iyagu dib noogu soo celiyaan tacadiyaadka iyo dhibaatada ku dhacda aada bay ugu yaraadkataa dee ilmo derbi jiifa waa la garan karaa dhibkiisa oo dee ilmo meelu seexdaba aan haysan cunto u cunaba aan haysan daryeel kale aan haysan dee dhibkiisoo gaadhay cid ugu dacwoodo hadduu doono garanba maayaba xafiiska meelu ku yaalo markaasoo kale ma tiraahdaan muxuu ahaaye xafiiska soo raadiya ama cid kale oo aada ku xidhaan oo tiraahdaan ciddaanagala soo xidhiira ma dhacda waxaa jira badanaa anigoo kala madaxaan waxaan sameeyaa inaanu lambarkadooda raadino horta cidda ugu dhowdhow iyo meelaha ugu dhowdhow waxaa jira dad ay xidhiir la leeyihiin inankaa fahiyeenka oo kaleeto baa ka mid a waxaa jira marar ay habluhu yeeshaan uur oo kaleeto oo hablaha derbi jiifka ahi hooyooyin baa jirta xidhiir la leeyihiin oo midna state house ka joogto mid kalena baami joogto oo ay u geeyaan ama hablahaas u tagaan gudiyadaas oo kaleeto iyo xaafadaha oo kaleeto iyo meelaha ka dhudhowyihiin oo kaleeto xidhiid baan la sameynaa si anaga nagu soo xidhaan wixii tacadiyadoo caruurta la kulman waxaan ku soo gebagabayn lahaa kolley dee waalid baa leeyahay waddankana waa la garanayaa dhibaatada ka jirta in waalidku u xil iska saaro ilmaha inaan dayaca ilmaha ku kalifaya inuu derbi jiifka noqdo oo gurigiisii kasoo baxo qaar baa dee reer harkiisa oo la garanayaa qaar baa gobollo kale kasoo jeeda in laga ilaaliyo taasina waxay yarayn doontaa nambarka derbi jiifka ee waddanka sidoo kaleeto kuwa aan waalidkooda waddanka joogin ama magaalada harkiisa gudaheeda joogin in dee waalidka kale xil iska saaro in nolosheeda qofkii awoodi kara inuu waxbaro qofkii awoodi kara inuu kasoo saaro derbi jiifka iyo gidaaradana jiifaan in hadbow dee waalidka iyo communityadu ay iska kaashadaan waxaan kaloo ku dari lahaa in noloshooda la ilaaliyo dee waa qof bini aadana oo magaalada ku nool oo wuxuu cuno dee saacad markuu soo kaco isagu ma garanayo meel ugu hagaagayo wuxuu cuno lahaa marka gobolku dhaca meeshuu jiifsan lahaa ma garanayo
waxagu adagoo kala tanooshin xilliyada roobku daan oo kala toonaan email chief sanan xilin oo habeenka hor iska taageeyeen marka wax soo tacadiyada dhibaato jirta waa in dadku dareemaan bulshadu cidii marka awoodi kareysa maalinta ninkii maalin qadaysin kara ninkii maxaan ku raadax tari kara cidii awoodo inay ka saarto noloshan oo in dekor soto ama haysto ama waxbarasho geysu ama caafimaad geysu cidii awoodi kartaa ay ilaahay dartii daaranka u qabato kulay daarankaas anagu intaas aan ku soo gabagabeyn lahayn ka bush arintii derbi chiefka xilween la iska saaro makaaga kuto makaaga kuto on sharriga dalkaaga nabixi xaqdawr kudub waa laga kore. Todobaadkan dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaankana intaas ayaan ku soo koobi doonaa. Waxaan wareysi kula yeeshay madaxa caruurta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Mustafa Yuusuf Jaamac. Tan iyo intii barnaamijkan oo kale ku kulmi doono waa habeentii iyo farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir. Dhammaanta waxaad ku dhaafaynaa sida iyo nabadgelyo. Double.